Kunsagal boqol iyo koob iyo sagaashankii 18kii May maanta oo kale waa maalintii ay Soomaaliland kala soo laabatay go'aanka taageerada dalka la isku oran jiray Soomaaliya. Munaasabad lagu weynaynayo maalintii 18ka May isla markaasina ahayd munaasabad ballaaran oo lagu dhiirigelinayo qaran ururinta loogu talagalay in lagu xoolayo dadka abaaraha baani saameeyeen ee gudaha Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani ballaaran oo ka qabsantay xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska, militariga iyo sidoo kale asluubta, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani 18ka May ayaa ahayd munaasabad lagu kala dirayay kooxo kala duwan oo loo aastay inay ka sameeyaan gudaha magaalada Burco qaran ururin ballaaran oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Munaasabadani waa mid mug iyo miisaan leh, isla markaasina wadatay shucuur gooni ah, ayaa waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay mas'uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka bulshada qaybaha kala duwan. Waxaana ka mid ah dadkii halkaas laga soo jeediyay waar halkan hambariyo u maleynaynaa ciidanka qaranka, su'aalaha ugu hambariyeynaynaa madaxweynaha qaranka, raadka ku qaatay in maanta loo beddelo dabaaldego 18kii May taakuraynta abaaraha dadka abaaruhu ay ku dhaceen oo loogu arrayo qaaraan inagoo go-aankaan fulinayna waxaa lagu baaqaynaa bulshada reer Togdheer inay ka qayb qaataan sidii ay caanka ku ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaaliya annagoo loo ogolayn dib 6-dankii inaanu qaadnay oo u geynay iyadoo bilaa shuruud ah, waxaan u sheegaynaa kuwa ku riyoonaya in qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dib u noqoto inaanay suurtagelinin. Anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha gobolka Togdheer, aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradaha. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu ka qayb qaadano qaaraanka loo ururinayo dadkeenna jilicsan ee ku tabaaloobay abaarihii. Anagu haddaan nahay ururka qaranka nool ee gobolka Togdheer, qaaraanka waanu ka qayb qaadanaynaa. Waanan insha allah bilmillaahi kariin wixii Ilaahay nooga qoray dadkayaga jilicsana walba anagoo gacmaha kula jirnay iminkana waan ku qayb qaadanaynaa insha allah bilmillaahi kariim. Waxaan leenahay anagu waan isqaadanay, cidna uma baahnin. Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxtasibuu min fadlillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadkeenna jilicsan gacanta qabsada. Ingiruuskuna wuxuu ku maahmaahaa if you want peace barbarian in the world, markaad doonayso nabadgelyada u diyaargarow dagaalka oo ha lagaa boqodee. Waa 18kii May, waa maalintii aynu xornimadeena dib ula soo noqonay, waa halkii laga taagay ayaynu maanta ku sugannay oo ku xusaynaa. Aad iyo aad waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland, goboladiisa iyo degmooyinkiisa. Waxaan salaan gaar oo kale u dirayaa xisbiyada qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo dhammaan dadweynaha noocyada badan leh. Waa runtii hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliland, guud ahaan shacabka gobolka Togdheer, guud ahaan reer Burco. Hore waan uga qayb qaadanay si weyn xisbiga kulmiye, waxaanu diyaar u nahay qaaraanka inaan ka qayb galno. Waxaanu nahay booliska, waxaanu diyaar u nahay sugidda ammaanka. Waxaa kaloo maanta halkan aynu munaasabadeenni dabaaldega ku bedelay qaaraan ururin. Ummadda mataqaanaay waxaan ka codsanayaa mataqaanaay dadweynaha reer Burco inay ka qayb qaataan qaaraan ururinta dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Maantana waxaanu dabaaldegaynaa 26 guuradii go'aanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo, hambalyo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, waan inooga baryayaa barwaaqada aynu helay Ilaahay ina siiyey iyo amniga in sanadkan sanadkiisa aynu ku gaadhno. Waxaan kudhoo ku dardaarmaya waxa weeye qaaraanka in laga qaato qaybta qof walba 10 shilin aynu bixinno, 10 qof bay wax taraysaa ku qadaynaya. Ha lagu talagalo qaaraan ururinta oo ha lagu dadaalo sidii loo soo ururi lahaa gudaha iyo dibadda. Talabaad waxa weeye anagu haddaanu ciidanka qaranka nahay, marka hore sidaa nagu ogeydeen difaaca qaranka mar walba diyaar baanu ahay, mar walbana waxaanu diyaar u nahay taakulaynta iyo gacan qabashada dadkayaga ku tabaalaba abaaraha. Anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka xusbiga kulmiye, halkan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyadoo ka ballaadhnaan jirtay ay dhiinimaynadii hore ay ka weynaan jireen, maanta aafa soo wajahday gobollada Soomaaliland darteed ayaanu halkan haddana aanu dhiirigelinaynaa inaanu xusno iyada oo Soomaaliland isku tashatay, cidnabana aanay u baahnayn. Burco waa maalinteennii, waa maalintii qaranka. Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaanan idin ka sido madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaynu u beddelanay dabaaldeggii maanta oo kale aynu wacdanaha muujin jirnay
qaadaan ururin iyo taakulaynta dadka xoolihii cididoodii kaga baxeen abaarihii adkaa ayna soo maray, iyadoo aan ka duulayno halkudhigga madaxweynaha dabaaldegga maydan aan daryeelno dadkeenna. Waxaan reer Burco ugu baaqayaa qaadaan ururinta inaynu diyaar u noqonno. Waxaanan ku bilaabayaa in gobol ahaan aanu bixinayno annagu bil mushaharkeed. Qaadaanka ma bixinaynaa? Ma u gurmanaynaa dadkeenna? Waan ma difaacaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland? Burcay ma difaacaynaa? Burcay ma difaacaynaa? Ma Soomaali weyn baa inagu dhex jirtaa? Nimanka xabar jooga waxaan leenahay, ilaahay idin gargaaro. Annagu idin abaar mayna, waan idin ducaynaynaa. Ilaahayna sharka noo maliigaysaan idinka idinku celin. Soomaali waanu iskaga tagnay, Soomaaliland baana la yidhaahdaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa inta ay socotay munaasabaddani dabaaldegga 18 May iyo sidoo kale dhiirigelinta qaadaan ururinta loo sameynayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay u qaybiyeen ilaa 3,000 oo geed oo lagu beeraayo magaalada Burco. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay ku wareejiyeen deeq sharaab nafaqo leh oo gaadhaysa 400 oo kartoon mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halka taliska ciidanka militariga ee gobolkani Togdheer ku yaalana ay mas-uuliyiintani ka beereen deegaameyn ama dhir beeriisa. Isku socod xoriyo munaasabadani qaran ee 18 May ayaa ah munaasabad ka duwan munaasabadii hore ka qabsami jiray gudaha dalka, na munaasabad khayriya isla markaasina lagu taakuleynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Khalid Bakayle, Foganaar ku xorta Star TV, Burco.